أبي أحمد أو عدا كم مر إن حسن الشيخ محمود دوين يا الصومالية صابت أو الشيخ أو نقط مد لي يابل حقيقوين سردون كي توبي هلان الشباب هم مالقلين كهلي مصر إي السيسي أو بلان قادي كوحد الشباب إنو كتاقير إني لبصن وقدوه دوكو قبصدان الصومالية يتوبية الدكومنتير لهلي مغارة لقد دوبي حسن الشيخ يا مدحوينها مصر وصحيح يهشيس كبربرنت الصومالية ee codad ka yaabin doona ay Itoobiya soo bandhigtay Abiy Ahmed ayaana kashifay ee shaargareeya oo shacabka Soomaaliyeed gaar siya hagaadamada nalo maleegay burburinta qarankeena iyo qabsashada Muqdisho ee Al-Shabaab moqal reer dhaco YouTube keenna galoore TV subscribe soo saaray way hagaagan ku bilaabo xoga la yaab la yadin haynaay Ra'iisul Wasaaraha Wadanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa ka dhawaajiyay hadalkan nixiyay shacabka Soomaaliyeed waxa uu soo bandhigay xaqiiqooyin ay heleen sirdoonka Itoobiya oo baaritaan ku sameeyay qorshe ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha wadanka Masar Cabdi Fattaax Al-Sisi ay si toos ah uga wada hadleen markii uu tagay Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Qaahire ee caasimadda wadanka Masar sirdoonka Itoobiya oo xagga kala duwan ka helay sirdoonka wadanka Masar iyo siyaasiyiin masariye ayaa soo bandhigay qorshe laga leeyahay Soomaaliya isagoo oo wacda ku maray in Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay qorshe lagu burburinayo dawladda Soomaaliya sanadaha soo aadan isla markaana ay Masar ka qayb qaadanayso burburintaas isagoo sidoo kale sheegay in heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay kula yeesheen magaalada Qaahire Cabdi Fattaax Al-Sisi oo yahay mid dhigaya in Al-Shabaab loo fuuday inay la wareegaan guud ahaan dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid ah wadanka Itoobiya muddo laba sanadood gudahooda wuxuu sheegay Al-Sisi inuu si toos ah hadda maalgelin u siinayo ururka Al-Shabaab waxa uu sheegay Ra'iisul Wasaaraha Abiy Ahmed in xaaladda Soomaaliya marka loo eego xilligan ay ku jirto inay tahay mid khatar ku ah guud ahaan geeska Afrika maadaama qorshaha ay wadaan ururka Al-Shabaab ee inay Soomaaliya la wareegaan ay gacan ku siinayaan dawladda carabeed oo ay Masar ku horreeday laakiin dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ay samba arrintaasi ku baraarugsanayeen bal iska badaya qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ee Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada la ah ee dawladda ka tirsan iyagu qayb ka yihiin mashruucan Al-Shabaab gacanta loogu gelinayo Soomaaliya isagoo arrintaas ku tilmaamay burburka Soomaaliya iyo barakaca shacabka Soomaaliyeed oo horlay oo ku soo foolay sanadaha soo aadan heshiiska dhacay magaalada Qaahire ay dawladda Itoobiya ka heshay xog la yaab leh iyadoo Abiy Ahmed uu soo bandhigay arrimahaasi dokumentiye cadeyr iyo heshiiska la saxay qodobada ku jira oo noqon doona kuwa aad la yaabi doonta yar idinku gaheyna muuqaalkan oo idinku la wadaagi doona qaybta dambe Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo si toos ah ula hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu tilmaamay in ay ka digtoonadaan khatarta ay dawladda Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha ka tirsan maleegayaan Soomaaliya arrintaas oo sheegay inay tahay burburin iyo barakicin shacabka Soomaaliyeed lala gol leeyahay iyadoo ay Masar adeegsanayso Al-Shabaabna ay rabto inay si toos u burburido Soomaaliya iyo Itoobiya damaca ay ka leedahay Masar ayuu ku tilmaamay sidoo kale dawladda Itoobiya xubnaha ka tirsan ayaa xogahan ay soo bandhigeen ee markaasii ay ku baahiyeen warbaahinta waxay muujinayaan qorshaha ay dawladda Masar iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku soo kala saxiixdeen wadanka lagu magacaabo Masar iyadoo dawladda Itoobiya ay sheegtay inay bilowday habal xoogan oo ay kaga hortagayaan qorshayaashan kala duwan ee Al-Shabaab gacanta loogu gelinayo deegaanka ka tirsan dalka Itoobiya Al-Shabaab ayaa dhawaan weerar baan ku qaaday gobolka Soomaali Galbeed iyagoo halkaas kala kulmay jabhad xoogan kadib markii ciidamada Liyu Police ee deegaanka Soomaalida ay kala hortageen dagaal adag arintaas oo sababtay in Al-Shabaab lagu baabiyo gobolka Shabeelle gaar ahaan xuduuda ay Soomaaliya iyo Itoobiya wadaagaan dawladda Itoobiya ayaa sheegtay in qorshaha ay ka leedahay dawladda Masar in Al-Shabaab lagu kiciyo deegaanada Itoobiya ay tahay in Itoobiya ay markaasi ka mashquushay dhismaha biyo xireenka webiga Niil oo bisha December loo madlan yahay in Itoobiya ay marin biyoodkaasi aasibda nahda si toos ah ugu hirgelido biyaha webiga Niil oo ay markaasi Masar aad ugu xanaaqsan tahay qorshaha Itoobiya ee biyo xireenka dawladda Soomaaliya ayaa arrintan dhexda ka muqawarnaysa iyadoo wajahida xiisado siyaasadeed oo la xiriira biyo xireenka webiga Niil maadaama ay Soomaaliya si toos ah isugu dayayso inay Al-Shabaab xirir adag ula yeelato markaasi Masar xirir ula yeelato iyadoo gooneysa Itoobiya oo daris iyo saaxiib la ah
xogagal duwan oo hubnimada xalay ka soo baxay dawladda Itoobiya gaar ahaan madaxtooyada magaalada Addis Ababa ayaa soo bandhigay qorshayaasha kala duwan ay ka dhayihiin mas-uuliyiinta ugu sarreeya dawladda Masar Soomaaliya Itoobiya isaga oo sheegay Abiy Axmed in qorshahan la rabo in Itoobiya marka hore lagu khalqalgeliyo laakiin Soomaaliyana uu si toos ah u burburinayo qorshaha Masar oo ku tilmaamay inuu yahay mid la doonayo in Itoobiya iyo Soomaaliya lagu kala fogeeyo arrintaas oo ku tilmaamay inay tahay mid aan waligood dhici doonin isla markaana Itoobiya aysan marnaba ka mashquuli doonin inay biyo xireenka sibda nahda ka dhisto gubiga Niil arrintaasi dawladda badan oo carabeed ayaa saad uga xanaaqayda Itoobiya dhowr jeer lagu dhaleecay qorshahan ay ku dhisay biyo xireenka mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagu hadda u muuqda kuwa aan bal socon abaabulka iyo dagaalka ka dhexeeya labada dawladood oo saameyn adag ku yeelan kara shacabka Soomaaliyeed oo hadda iyagu ah kuwa la nool xiisado siyaasadeed oo adag oo dunida inteeda kale kaga imaanaya maadaama mas-uuliyiintoodu ay yihiin kuwa aan markaasi fahamsanayn qorshayaasha kala duwan ee dowladaha dunidu ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed sidoo kale arrintan waxay saameyn ku yeelan kartaa moraalka ciidanka maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda u muuqdo inuusan marnaba la socon wacyiga siyaasadeed ee bariga Afrika ka socda iyo sidoo kale dowladaha isqabsiga ka dhexeeya arrintaas oo saameyn adag ku yeelan karta xafta in ciidanka Soomaaliyeed ee waddanka Eritrea ku maqan dalka lagu soo celiyo maadaama ay ciidankaasi mar hore dhammaysteen tababarkii u socday qorshaha dib u soo celintoodana uu yahay bal looga fadhiyo in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay hirgelido laakiin sida muuqata haddii arrintani si adkaato ma suurtageli doonto in ciidankaasi ay waddanka ku soo laabtaan dowladda Eritrea ay dhowr jeer Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha saaxiibadiisa ku dhaleeceen arrin la xiriirta in ciidankaasi ay ka qayb galeen dagaalka Itoobiya ka dhacay laakiin fadeexada ay la kulmeen markii uu Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Eritrea ku soo arkay ciidamadaasi oo aan qabin wax dhibaato ah isla markaana tababar uu u dhammaaday oo diyaar u ah inay dalkooda ka shaqeeyaan dowladda Masar ayaa hadda isku dayday inay Soomaaliya iyo Itoobiya colaad ka dhex abuurto si ay u gaarto danteeda ah in la joojiyo biyo xireenka gubiga Niil ee Itoobiya ay ku hoolan tahay Masar iyo Itoobiya ayaa sanadihii la soo dhaafay si adag isugu hayay iyadoo dowladda madaxweyne Farmaajo ay ciyaartay siyaasad aad loola yaabay oo ahayd inay dhexdhexaad ka noqoto arrintan maadaama haddii isku dayday inay labada dhinac mid taageerto ay ku hungoobi doonto qorshaheeda ah in aysan dowladna colaad la yeelan laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ayaa u muuqday inay qaateen go'aan dhinaca qaran oo ah in si toos ah Masar loola safto iyadoo Itoobiya la colaadinayo arrintaas oo noqon doonta mid khatar ku ah jiritaanka Soomaaliya maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya ay dars yihiin Itoobiyana ay awood u leedahay inay jabhado ku abuurto gudaha Soomaaliya si ay u gaarto ujeedadeeda ah in si toos ah Soomaaliya qalalaase iyo qaribaad toosa looga abuuro shagareed xalaan qadfalaan wulda artiina tan iyo kulanti dambana waxaan idinkaga isma dhaafnayna udgudbiyo.